iyadoo shalay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali kheyre bello uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ayaa waxaa soo dhaweeyay golaha wasiirada cusub. bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan muuqaal baahiyaha telefishinka caalamiga ee saab oo aan la soo dhexmaray qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan beledweyne ayaa soo dhaweeyay golaha cusub ee wasiirada, iyadoona geesta kale ay ugu baaqeen inay ka soo baxaan golaha wasiirada waajibaadkii loo igmaday, waxaana xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka codsadeen inay codka kalsoonida leh ay siiyaan wasiirada cusub si markaasi dalka uu horey ugu sii socdo. Wasiirada waa taageeraya, dhan kastana waa ku taageeraya. Sidii hore wasiiradii hore loo soo dhisi jiray wax baa laga bedelay, dhan waxaa wax looga bedelay tiradooda iyo tayadoodaba. intaas buu ku taageerayaa. anigoo ku hadlaya magaca bulshada reer Hiiraana, wax ka soo horjeedo ama ka soo horjeedsanaya inaysan jirin ayaan aaminsanahay. sida loo taageeray oo loo ayaday iyagana inay u shaqeeyaan, oo ay dadkan masiibada ay ku dhacday colaadda la degtay ee abaaraha naafeeyeen ay wax u qabtaan, si degdeg ahna ay gurmud ugu bilaabaan. bismillaahi raxmaani raxiim. anigoo ah maxamed waali bare oo ku dhashay magaalada beledweyne, waxaan soo dhaweynayaa golaha dowladda federaalka soomaaliya sida loo dhisay dowladda federaalka soomaaliya. waa soo dhaweynaynaa golaha wasiirada la dhisay. maxaan ku yidhaahdaa xilka ay qaadeen ilaahay hala garab galaan leenaa, aniguna waa u duceynaynaa waajibkooda inay un gutaan ayagaana laga rabaa, waana soo dhaweynaynaa. waxaan ugu baaqayaa maxaan ku yidhaahdaa inay xilkooda gutaan, ay si cadaalada ku dhaqmaan oo maxaan ku yidhaahdaa waajibka ka saaran ummadda ay gutaan. alxamdulilah, wasiirada aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa, waa jecelnahay. sida hadda aad sheegaysid aad baan u qadarinaynaa, waana ku raacsannahay. waxaan halka aan soo dhaweynayaa si aad aan u soo dhaweynaa golaha wasiirada cusub oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre, taasoon ooga jeeda ulajeedada in muddaha waxaa kusoo dhijibay burbur iyo qaabdarid waxaan loo jooga. haddaba dadweynaha waxay si sharaf leh ama aragtida aniga gaarka aniga ka jawaabaya sidaan u arko waxa weeyaan in ay tahay bilowgii safxad cusub oo inoo bilowday dowladda, maadaama aan soo dhaweynay marka la yidhaahdo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. sidaa daraaddeed waxaan si aad i aad aan usoo dhaweynayaa in uu ra-iisul wasaare uu noqon doono farxaddii aan kusoo dhaweynay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii. wasiirada waxaan u jeedinayaa in si sharaf leh iyo wanaaggii loo soo magacaabay oo loo igmaday xilka hadda loogu ammaanaystay inay u gudaan dadweynuhu aad bay hamoon ugu qabaan inay soo dhaweeyaan, ay hamoon u qabaan marka jawaabta laga sugaya waxay tahay in ay qabtaan sida loo soo dhaweeyay wanaageeda jawaabta ay ka bixinayaan. taas waxay aada u barteen in ay wax burburiyaan ma keliya u barteen, soomaalida dabeecaddeeda waa sida dabayshaas oo kale. maanta hadda iyagoo faraxsan baa wax yarkadib waxaa arkaysaa iyagoo xanaasan. marka hadda farxaddii waxaanu fiirinaynaa fursadda uu yiri ra-iisul wasaare xasan cali kheyre uu yiri ha la siiyo muddada uu u qabtay 6 bilooda, waana run midda keliya oo dadka lagu xaqiijin kara waa intaa. marka hadda si aadaan usoo dhaweynayaa wax dulduleelaa u yeeli maayo dadka la magacaabayn walow ay ku jiraan dad hore oo hore loo yaqiino karti ay lahaayeen, haddana dib kartidooda loo jeclayso loogu soo celshay sida kuwa haweenka Maryan Qaasim oo kale, sida Khadiija Maxamed Diiri oo kale. yacnii si aadan usoo dhaweynaynaa maadaama ay tahay arrin yacni ummaddaanu dabaqaba caana hadday daataan waa la dabaqabtaa. marka hadda soomaaliya waxay u baahan tahay dabaqaba, howl culusna waa u taallaa. ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay u fududo xilka. shalaayeed markii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre bello uu ku dhawaaqay golihiisa wasiiro oo ka kooban 26 wasiir, 26 wasiir ku-xigeen iyo weliba sidoo kale 15 wasiir dowla, waxaana wasiirada cusub la filayaa in maalmo kadib la horgeeya golaha shacabka si markaasi ay u siiyaan codka kalsoonida leh. si kastabaate golaha wasiirada ayaa waxaa hor yaalla arrimo fara badan oo ay ka mid tahay kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale sugudda amniga oo inta badan lagu eedeeyay xukuumaddii hore ee jirtay, islamarkaana uu madaxweyne ka ah xasan sheekh maxamuud oo ku fashilintay sugudda amniga. cabdishakuur maxamed xasan, telefishinka caalamiga ah saab tv, beledweyne.